بسم الله الرحمن الرحيم كلنا تو عن ونكسن ذي لهان تين بدا وضيال كسر دواد ورر كأن غض بدا كم غلي دوان دون تان نوحة كم ذا مريا ديجله على جوك على فرتة دجال نق ولص سدد ساعة ضاد وحرير شل كدا على حدود السودان يتوبيا هي ديار دجال الله شجعين لجوس ردي دجان كتكرجا ومجلو ينكو وين يكبر لودن ربش دود حيا إذا مدى أمن جيدات كشعبك صدحية طبعاً سرقال إريتريا نهو لغو دلاي قبل كاتيغريغا إي دولد إريتريا ووار لياب لكا سو سارتاي ديباد بحيا كدعي قبل كاسيتي إي دولد إيغان كا سومالي دا كواسي أو لغو هيلين أي شعب كا سومالي يد إي غومي دا عان فرطو أي كور ديباتين إسا قلبات كاسيتي وراركا غالان إذين هاينا نوحا كامي دا فرقلين دولد إيتو بيو كوصة ماين ربط دورشوين كا سومالي أو هاتن سو شعب بحيا ورد بلشاد الرئيد كاهو كهور يميد غرشاها دولادا فضرال كاية دورشادا إيا وقودان باين تيوام حي سببتا إي دولادا كين يا مركيسة دحاد ديبو قودك تي دعوادا بادا إي انتا سيوا قودا بادا ندين هاي ناقوة وقودار كرون عادا ناكو سودوادا إساقيا وفافاسان آنكو بلوني داقال اللاقو هوبتي وان وحوال لي سولا هارين ايا تانيا شالي كود احمري يغيدا مادا سودان يكو ايتو بي حدود اللقو مرنسان يهي قولا استباچوغا ايا اللا شاقين ايا لين عيدا مادا سودان سيدا وقوصا ورام ايو اما ايكو ورام ايسو ورباهين تاال حادث ايقا ايتو بي ايا ملايشيات كتاقير ايا سيدا وقالانا وحا لسوتا بينا ايا ايا داقال ادان عروس ايا لباد عيدا دولادها سودان ايتو بي كود احمر ايا اقا حدود ay ka dhashayn burburka gaadi dagaal oo farabadan oo labada dhinacba dagaalka ayaa socday 8 saacadood oo toos ah waxaana ka qayb qaatay ciidamada gaarka ah ee labada dal diyaaradaha dagaalka noocyadooda kala duwan waxayna u muuqataa in haatan dagaal furan oo dhexmaraya Itoobiya iyo Suudaan walow Itoobiya isteedsiinaysa in dagaalkani ay ka hadasho diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya oo toos ugu soo biiray markii dambe dagaalka ayaa la sheegay in ay duqeymo ka geysteen gudaha dalka Suudaan iyagoo bartilmaameedsaday xariir ay degan yihiin ciidamada gurmadka degdega ah ee Suudaan iyo sidoo kale goobaha ay dadka shacabka degan yihiin waxaa la sheegayaa in khasaare ballaaran uu ka dhashay duqeymaha ciidamada Itoobiya ay geysteen iyadoo la soo sheegay in tirada shacabka ay ku nafwayeen duqeymaha ciidanka Itoobiya warbaahinta Suudaan waxay tabinaysaa in ciidamada Suudaan ay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo duqeymahaasi ku hawlanayd ciidamada cirka Suudaan ayaa soo riday diyaarad dagaal oo ay leeyihiin military-ga Itoobiya iyadoo duqeyna ka fulinaysay deegaanka Alfashaqa gaar ahaan meesha lagu magacaabo Abu Tayur ayay sheegeen warbaahinta Suudaan diyaaradani la soo riday ayaa la sheegay inay tahay nooc aan duuliyaha lahayn ee dharoonka kuwaasi oo duqeyma ka geysanayay buurta Abu Tayur diyaaradanina waxa Itoobiya ka caawiyay oo siiyay dalkaasi Imaaraadka Carabta warar hadda soo baxaya ayaa sheegaya in Suudaan ay soo gaareen diyaarada dunida oo dhan ay ka yaaban tahay ee Bayraktar kuwaasi oo Turkigu u farsameeyo wafdi heer Suudaan oo maalmahan ku sugnay dalkaasi Turkiga ayaa la sheegay in Ankara ay ku soo caawisay diyaaradani wax gumaade ee Bayraktar hadii ay xaqiiqo noqoto in Suudaan ay heshay diyaaradani Turkiga ee Bayraktar waxa la leeyahay waa dhamaadkii Itoobiya waxayna ku khasbanaan doontaa inay ka tanaasusho dhulka la isku haysto sidii Armeniyaba uga tanaasushay Nagorno Karabakh dangaaya deegaanka Tigreegana hadii badbaxyo rabshado wata ayaa ka socda magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Tigreega magaalada magale caasimada gobolka ayaa laga soo sheegayaa in shacabka iyo ciidamada amniga ay iska hor yimaadeen isla markaasina dhowr qof lagu toogtay bartamaha magaalada maalinimadii shalay ahayd saddex qof oo mid uu yahay qof dumar ah ayaa la sheegay in ciidamada amniga ay toogteen kadibna ay wadooyinka isugu soo baxeen dadweyne caaraysay oo dhagxaan ku gooyay wadooyinka halbowlaha oo magaalada maqale magaalooyinka kale ee rabshaduhu ay ka socdaan gobolka Tigreega waxaa ka mid ah Aksum iyo meelo kale oo dhowra dhanka kalena dagaaladii u dhaxayay TPLF iyo ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay wali halkoodii ka sii socdaan dhulka baadiyaha buuraleyda gobolka Tigreega ayaa la sheegay in dagaalo culusi ay wali ka socdaan oo ugu yaraan 13 sargaal Eritrean ah kuwaasi oo ay ku jiraan Corneilla ayaa la sheegay in lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyay wararka ka soo baxaya dawladda Eritrea ayaa sheegay in saraakiisha dhinteen xanuunka caabuqa walow dadka deegaanka sheegayaan in ciidanka Eritrea ay qayb ka ahaayeen dagaalo culus oo maalmihii ugu dambeeyay ka dhacay gobolka Tigreega la sheegayna in halkaasii lagu laayay
dhankaya deegaanka Soomaalidana waxaa la sheegay in dibadbaxyo looga soo horjeedo qoomiyadda Caanfarta ay ka socdaan gobolka City. Degmooyinka Garbaciise iyo sidoo kale Candhuufta ayaa la sheegay in dadka shacabku ay isu soo baxeen, islamarkaasina ay cambaarayn dusha uga tuureen maamulka dowlad deegaanka Caanfarta iyo ciidamada dowlad deegaankaasi oo dhibaatooyin ka geysanayay gobolkaasi City bilihii ugu dambeeyey. Maamulka Caanfartu waxaa la sheegay inay weeraro joogta ku soo qaadayeen gobolka City, iyadoo weeraradaasina ay weli joogta yihiin islamarkaasina aan la xalinin arrinta dhibaatooyinkaasi abuurtay. Dadka isugu soo baxay degmooyinka Candhuufta iyo Garbaciise ayaa sheegay inaysan doonaynin inay ka mid noqdaan deegaankaasi Caanfarta, islamarkaasina dhibaatooyin ku qabaan iyagoo weeraro joogtaana kala kulma maleeshiyaadka Caanfarta iyo ciidanka dowlad deegaankaasi. Dibadbaxyadani oo la sheegay inay sii socon doonaan ayaa cabashadooda waxa ay ku muujiyeen dadka heer City inay yihiin dad Soomaaliyeed. Boorarka ay wateenna waxaa la sheegay inay ku qorayaan waxaan nahay shacab Soomaaliyeed, waxaan rabnaa kililka nagii iyo erayo la micnaa. Dhankaaya Soomaaliyana, dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in haatan ay faragelin ku samaynayso doorashooyinka Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya ayaa war ka soo saartay wadahadallada maanta khadka telefoonka ku dhex maray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya, ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Dhamane Mukanen iyo wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswaan. Labada dhinac ayaa si qoto dheer uga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, iyagoo isdhaafsaday macluumaad iyo aragtiyo ku saabsan xaaladaha hadda ka taagan Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. James Iswaan ayaa ugu horreyn warbixin ka siiyey Master Dhamane Mukanen geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, rajooyinka iyo caqabadaha jira xaaladda siyaasadeed ee haatan taagan, khataraha dhanka ammaanka gaar ahaana Al-Shabaab. Sidoo kale, labada dhinac oo kala matalaya Itoobiya iyo qaramada midoobay waxay bogaadiyeen dadaalada ay wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka si xal looga gaaro khilaafkaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya, oo haatan wajahaya fashil doorashokii ugu xumaa, waxaana dhammaaday mudaxileedkii xukuumaddiisa iyadoo aan lahayn qorshe doorasho. Arrintani in Itoobiya ka hadasha doorasho shooyinka Soomaaliya ayaa ka dhigan in dowladda Itoobiya ay haatan qorsheynayso inay faragelin ku sameyso arrimaha doorashooyinka, iyadoo horeyba loo ogaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo ay aad isugu fiicnaayeen. Ururada bulshada rayidkaana waxay ka hor yimaadeen qorshaha dowladda federaalka ee doorashooyinka. Ururada bulshada rayidka ayaa ka hor yimid qorshaha ay wada dowladda Soomaaliya ee ah in shirka lagu arrinsanayo arrimaha doorashooyinka lagu qabto magaalada Garoowe, waxayna ku baaqeen in la isugu yimaado magaalo madaxda Muqdisho. Ururada bulshada rayidku waxay soo jeediyeen in shirkani lagu qabto Muqdisho, loona ogolaaday inay xubno ku yeeshaan, sidoo kalena saamilayda siyaasadda ay qayb ka noqdaan si shirkani u noqdo mid dhammaystiran. Qoraalka ay soo saareen ayay ku sheegeen inay tahay in la ilaaliyo xasiloonida nabadda dalka. Madaxweynaha mudaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in shir la isugu yimaado 15-ka bishani lagu jiro madashuna ay noqoto caasimadda Puntland, balse maamul goboleedka uu hogaamiyo Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ka biyo diiday arrintaasi. Ugu dambeyntiina, waa maxay sababta ay Kenya markii saddexaad ee dib ugu dhigtay dacwadda badda? Dowladda Kenya ayaa mar kale jawaab ka bixisay hadalkii wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube, kaasi oo warbaahinta Muqdisho ugu sheegay hadal uu ku duraya dowladda Kenya. Cismaan Abuukar Dube waxa uu sheegay in Kenya ay ku doodayso in dowlad sharci ah aysan ka jirin Soomaaliya, sidaasi darteedna ay markii saddexaad dib u dhigeen kiiska dacwadda badda ee labada dowladood ka dhexeeya. Waxay doonayaan inay buriyaan kiiskeenna iyagoo ku doodaya Soomaaliya dowladi kama jirta, ayuu yidhi wasiir Dube. Sidoo kale, wasiirku wuxuu sheegay in qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida ay arrintaasi lug ku leeyihiin, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi Kenya oo ka faa'iidaysanaysa hadalla aan ka fiirsi lahayn oo siyaasiyiinta qaar ay ugu loogayaan ama ugu gowracayaan qaranimada Soomaaliyeed ayaa go'aankaasi qaadatay, iyadoo ay taasina jirta ayay dowladda Kenya gaashaanka ku dhufatay. Arrimaha uu ka hadlay wasiir Dube oo tilmaamay in arrimo la xidhiidha sharci ahaanshiyaha dowladda Soomaaliya ay dib ugu dhigeen kiiska badda. Ila wareedyo ku dhadhow wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa beeniyey, waxayna sheegeen inaysan wax dooda ka qabin sharci ahaanshiyaha dowladda Soomaaliya. Kenya waxay sheegeen in arrimo la xidhiidha
xanuunka dunida ku faafay darteed ay isugu diyaarin waayeen kiiska badda, isla markaasina ay sidoo kale ka cabsanayaan inay dhacdo khatar ka dhan ah amniga, waxayna garsooraha maxkamadda ku wargeliyeen in dib loo dhigo kiiska. Dhinaca kalena, wasiir Cismaan Abuukar Dube waxa uu sheegay haddii kiiskani oo loo ballansan yahay 15 Maarso dib loo dhigo, ay sumcad xumo ku noqonayso maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Guud ahaanba intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa wararkeennii. Ku mahadsan idin la socodkiina.